askariga istaaki dhahay ana markaa uma maleenayn inoo aniga eesto askariga xoogo meesha uu soo galay meharto iga dharbaaxay anigoo imaaday waa xoogoo uu ihandade waa dharbaashi waxa ugu dhuftay markaas waa askar kala oo gadaal ka soo qaleysay dhahayn waraa siiraan waa ka daa siiraan waa ka daa marka aniga ciil la aamusay marka waxa la waxa la sii ciishoode askariga iimadaan soomaali ahaan iimisidaan siiraan ahaan iida markaas waxa dareemay wadanka qofka soomaaliga iyo qofka kala oo jinsiyada kala wato والله إنه سام إسهن ها شل ما ترى الدودن بس أسكري إريتريان وحكى قاعد مش عم يسكول بوليسي وهو يستعي إنه لفت عذرب من لو سيد بيرب بحير وحرب حرم مصل حربا حرم مصل حربا يوري هذو يداولين لفت كيس معنا حرم مصل حربا يوري مفاد هذه مكاسة بحنا أفرض دولس كبحي لا بدور روك سينا يوري ولا بدور لهم بحنا معنا هيا يوري أو مكاسة بحنا سند حبرك على بحصو ورو سند مقدرة يورينو أنت دك دينا سحب أني وحنا هوا وسيد بينا ملاس موت الكرة أخاك غير واقع لنا معنا أنا من أخاك مش غير سكري وإيش صار عم وتصدق لا بضر مشكم تذكري وحق قسم هذا أنا أخذ أجي معنا ميلشي باهدا سو حق سو لقال ده مركي هار مركي لوداي مركي أودن كي ما دهنا الله سنين حقوق ده لهاين ودريم كرتاب عسمينا ما لهم البنوا عرقنا أنا دخول الله إزجس كاميرا عيال إريتري مركي سومران أو مركي إريتري أركبه والله ما عبصلا مقدسه وحكى شقيا كمانان لان يرى اكو شقى اسلام وطبا جاشكا واسقو قوت كمال لها وقرادية اهل دودا هسي شيد دروفة كلا دوغان اي كل حو جهيان مركا استعمال ايان مرين دا مقرادة مقدسه عاصمة دا صوماليا او اي انت بدن كلا كل من عيد مدى الدولة دا واسو وقستا ديل بارير اه يسيدو كلا دا ميدا كلاتو جدكي كو بادو وحايكا كي اللا بادو اي هدان الهدين een kiisa dhaxad anaku u siido ba bay hadan hideen gabar wadada gooyneysay oo xitaa cunug yar sidatay ayadii cunugii waa iska dabafta gadoomeen oo dhulkay ku dhaceen anigi waa yaabay markii dambe aniga ayay xaq dhexdooda waa khilaaf aad dhexdana ka dhashay waxa iri walaalayaal iga dega aniga maartay umadaan ay ugu dhibaateeynine shilin lacagna in kama rabeey duurkiina gala marka wallahi miyo wadanka dhibaatooyinkaas aad waa weyn ka jiro dilalka loo geysanayo dhalinyarada ku shaqeysata mootobajaasta ee ku sugan Muqdisho ayaa noqday mid xarga goostay mana jirto ilaa iyo haatan cid mas'uuliyad gaar ah iska saarta marka laga reebo hay'adaha amniga saraakiishooda oo fariimo kala duwan kal hore diray hase yeeshee fariimahaas ayaa noqday hal bacaad lagu lisay taasi oo keentay in maalinba maalinka ka dambeysa tirada dhalinyarada ku shaqeysata mootobajaasta ee lagu dilay gudaha Muqdisho ay sii kordhayso dhamaadka toddobaadkii tagay bilowgii toddobaadkan iyo maalmo tagay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho lagu dilay dhalinyaro ku shaqeysanaya mootobajaajta kuwaas oo siyaabooyin kala duwan ay u dileen ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan dhibaatada cidna u galbaxsano xataa askarta waxaan ku dhahay gaar dameer la hadhin kan shanta ku wax gadanayo cid ay dhaafayeen male maalmo fadaadeen waxaa kaloo dhibaatada ay u sii dheertay waxa waaye hadda meelaha magaalada jagboontida ka jirto kale jagboonta soo istaagi jagboonti jaamu naqana baartana ka jiro askari ku baarwimo askar kale ordeyso mootooyin wataan abdulbin wataa maanaay maana kan ku hayo ku saajin askari waay kan ka hadda maana xabad ku deen askari waay maana meel la roomo le maana mudane xasan sheekh maxmuud in wax la shaqeeyo timkis waxa u baaqayna waa dhibanahay xasan sheekh maxmuud shalay arkay mugso dhacnay anaga naga dhalatay maana baaqayna mar walba meel kasta soo istaagna idaacada waa ka hadalne codkeena waa daawanaysan waxna ma qabanaysin waxaan arrinkan ay walaac badan ku abuurtay dhalinyarada ku shaqeysanaya mootada maadaama ay badi dhalinyaradan ay yihiin kuwa ku waxbartay gudaha dalka balse ka doorbiday in gudaha dalka oo ay ku shaqeysaan mootada hase yeeshee ciidamada dowladda ayay kala kulmayaan dhibaatooyin ay ka uga tahay in nafta ay dhaafiyaan qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysata moota bajaajta oo la hadlay CBA ayaa siyaabooyin kala duwan uga xog waramay tacadiyo iyo dhibaatooyin ay kala kulmeen qaybaha kala duwan ee ciidamada dawladda waa waxa sameeynaas waa wax weyn waa nafsada goonaysa qofka bilaadanka xataa waa la qabtaa waa la ciqaabaa ama iskale wax kale la marsiya xataa ulataa lagu dhuftaa laakiin qof dhan oo nool inaa naftiis aad dhaafsis oo reer dhan ku tashanooyin haddana qof qalayara hadda soo baxayo wallahi arintaas waa aadaa wuxuuna ma fahanta qaasatan wiil hadda waxa jira eritri 4 sano miya ama 3 sano kala cadeyn karo maqnaay soo rafaaday eritriin waxa ognaa wadan ayada nam rafaad inaa taa oo yar adduunka oo cun qabtay wiilashii baahidaas wax ku soo la qaldan markii hore markii la wadaay markii wadanka imaadeena la siinin xuquuq la ilaahayeen waad dareem kartaa waxa sameeynaa maalin walba waa aragnaa anaa dukulaad la isgoyska maraa ciyaal eritri markii soo maraan oo dharkii eritri ah arkabo
والله ما عبصدا مدة كلياتو جيت كي كوباد وهاي كا كي لبادو اي هدان الهدين كي سدحاد انك اسيدو باي هدان الهدين قبر ودادا قوينيسي او حتى عنق يرسدتي اي دي عنقي واسكد بفتق دومين او روكي كود عين انيقي واي مركي دم أنا جاي كي حتى ده حدا وخلافة ده أنا كده شو حائري ولا ليالو يقدر أنا جا مارت هاي ومدان هاي يقولي بعدينينه شل العجنة إنك مرة بيدور كنا جلا مركا والله نيو ودن كده بعدين كاس أدوا وين أكجرو عبد القادر محمد CBA مقدشو كصابير أصحاب CBA TV سعد وحرناتد أركت هذا النقلة وذاك قيبت فعل ذا لهاد سنة واو اسبوع كيسو في عيسى الحين ما تكلمش سمع ما شاء الله صح ما عاد كش بس